الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. وحنا سلامة يا عدد كشرفت بضنة قيمها بضنة دقن كلا علماء الدين كلا سياسيين كلا هوين كلا دلن يرضى له وحلق عن كويل كبضنة استصار دبي ونوجمد ونسود ويه أبو أنا دان سود ويه أنا أمهد علينا يا بربارتك عشامن وضياش دقن قيمها بضنة دقن ذكر الجدسين كيمد intina dhamaantina waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalmo ka gidisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa hadaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad Jumca joogtiin, waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dana kale gargaar ay leeyihiin. Waa idin soo koobaya salaanta idinka kale idin dirimaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u diraya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig damba aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlaya waxa uu yiri, waxaad naga ilaalisay, dhagaheena waxa ay nicib yihiin oo dagaal iyo balaayo ah. Haddii Ilaahay yiraahdo, haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku socono waxaan rabnaa siyaasad nabadaha rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal isugu goodin ma rabno, dowlad wax diida ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xirata ma rabno, jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan, waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsa baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadaha rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanayo, dhiig dambo ma rabno, inaan aragna ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xukumi lahaa ma rabo inaan isku dilo dadkan isku maslixi lahay. Waay diidmada wixii la isku ogaay waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban, labadaba ma qaba anigu. Waxaan aaminsanahay codka nabadina u adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhageysan doonaan baan ku qanacsanahay. Inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa un lagu ceebo waa maahina. Laba shayba rabbi baa bixiyo, xigmadana rabbi baa bixiyo, xukunkana rabbiyaa bixiyo. Dad badan ayaa xumaan intay ugu xayteen oo xukunka helay is yiraahdeen amba sii haysa yiraahdeen ayay labadiiba waayeen ceebtina u dheer. Dembiga ay dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka galeenna waa ay u dheertaa. Annagu waa tagaynaa, waana xukumaynaa, waana helaynaa biidni illaah. Jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican baan ku wadaynaa, jid fiicanaana birita ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dowladda hadda jirto oo xilligeedii sii dhammaanay waxaan ugu baaqaynaa, waa wada dhalannay, walaalaannahay, saaxiibaannahay, xafiisyadan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo. Laakiin haddana xafiisyadina waan wada joognaa, xigtana waan nahay, waana isxood ognahay, waana isxaal ognahay. Hanaanka aad ku wadaan heli maysaan, sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabad waxaan ka soo marnay waa ogsoontiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay direen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana isagu isdoontay oo ismaslaxaysanay. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo. Laakiin nabadda waxaa lagu helaa cadaalad. Cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo. Dowladnimada waan kusoo heshiinay, inaan isdooranaan ku heshiinay, inaan dowlad noqonaan ku heshiinay, inaan isnimaadaan ku heshiinay, degaanada Soomaaliya inaan marti iskugu noqono system amba hanaan aan iskugu noqono, dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaano. Qaybtaas markii laga leexo tago, qof kasta waxa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaan imid baaq nabadeed. Halkan waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasad nabad ku salaysan aan rabno. Waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqono aan ahayn, oo wixii nagula dhagan dilayna aan ahayn, oo isdoorasho ah, oo dabacsan, oo dadku u siman yahay, oo meel fiican nagula dhammaato. Taawaan u soconaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisa ay ku jirtaa. Meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego
si nabad wax lagu wadaagayo ku socon doonta. Laakiin dadka ma wada xukuno. Qaar haddii la dulmay way adkaysan karaan, qaarna way ka dirayaan. Haddaan wada dirnaan dalka dumayo, midki la dulmiyo hadirir ma dhihi karo. Inta aanan dhihin midki wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaa leenahay boobka joojiya, dadkan waxaa leenahay luqadda dabciya, shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin, waa kulushiina, waa fasaxantihiin. شركه World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si amaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga dirayso. Lacagtiina way dirsantay. بحين ميسد واح خدمت أه صدح ذا العقد رشو إيكو جوبر ريا أدقى World Remit أدقى واستعمالي كوركا 3-3